ودنيتها لو ضوتك كهرو مرجعي أنت بينا مانتنا دعوة يا الله دينو برنامج كذا اللي هرتوش كتكنولوجيا ده كسوق عالني روبوت بدل كنا قنا يبني آدم كا يا الله معمل كاهر كاي جارين مانتا واحد سوق عالن تونا وربحهم كسابسن كل ده معمل كاهي دوان صو صارين مريكانكو جامعات كتالا هذا الكاسي مريكانكا ومقعد الله سوق عبيو يو سي SF all u taagan University of California San Francisco ayaa soo shaacsartay ama daafurtay kali macmal ah taas oo lagu umay ama lagu unkay jiinka kalidaasi ay ka kooban tahay unugyada kalidu ay ka sameysan tahay kuwaas oo bedel ka noqonaya shaqooyinka ay kalidu qaban jirtay sida kala miirida dareerayaasha shirka sidoo kalena dejinta cadaadiska ama blood pressure ka iyo waliba filter garaynta iyo waxyaabo kale oo fara badan oo kalideedu ino qabato shaqooyinkaas oo dhan mishiinkan uu qabanaya hadaba daawadayaal dhawaan ayaa doofaar lagu tijaabiyay toddobaadkii ina dhaafay iyadoo doofaarkaasi gabi ahaanba uu dhintay hadaba waxaan u soo qaadanay warbixintan kooban ee ka hadlaysa mishiinkan macmalka ah hadaba qaab nooc ah ayaa u arkaysaa talo daawade in mishiinadu bini'aadanka xubnahooga ay bedeli karaan 2030 ayaa waxa la rajaynayaa in tiknoolajiyadu ay gaari doonto in la sameeyo heer beddelka bini aadamka lagu uumi karo xubno iyo mashiino markaasi beddelka noqonaya xubnahooga maadaama imikaba kaliyahan macmalka ay ka sameysan yihiin bioreactor kaas oo lagu dhex unkay markaasi unugyada kalida bini aadamka hadaba tiknoolajiyadan hawada isku shareereysa ee sida xaddaafka u socota ayaa isku dayaysa inay badbaadiso nafaha aadamaha riskiga u galaya waayida qaar ka mid ah xubnahooga hadaba daawada siday kula tahay talo u suuragal ma tahay 2030 inay ka soo hormaraan kaliyaha macmalka ah iyo waliba xubnaha kale ee bini aadamka kuwaas oo la rajaynayo in laga dhigo mashiino beddel ka noqda xubnaha aadamaha adigana suuragal ma kula tahay talo u daawaday waa su'aashan kaaga tagayo barnaamijkeena tooshka tiknoolajiyada waxaana idiin tabinaysay warbixinahan kooban anigoo hodan farxaan xuseen murtiya horyaalka warbaahinta soomaaliyeed ee horyaal tv taniyo tani ku kulmi doono warbixintan xigta sidaas iyo tawfiiq allah